isbitaalka international xaruntiisa muqdisho ayaa raashin waxa ay ku wareejisay dad danyar ah iyo kuwo naafa ah deeqdaas oo doktor cali muco awoys ugu talagalay in bisha barakeysan ay ku afuraan kuwa taagta daran sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo wariyahayaga saleebaan xaaji axmed raage xarunta isbitaalka international ee magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay barnaamij afurin ah oo isbitaalka uu sameeyo sanad walba xilligan oo kale markay soo dhowaato bisha barakeysan ee ramadaan doktor cali muco awoys oo ka mid ah dhakhaatiirta soomaalida kuwooda ugu caansan ahna aasaasaha isbitaalkan international ayaa deeqdan raashinka ah ugu talagalay in lagu afuriyo qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada muqdisho dhakhtarka ayaa barnaamijkan ugu talagalay inuu ku garab istaago dadka tabaaleysan ee la daala dhacaya nolosha deeqdan ayaa isugu jirta noocyada raashinka iyo saliid waxaana ka faa'iideysanaya bulshada qeybaheeda nugul sida dadka baahiyaha gaarka qaba iyo qoysaska danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan afurka iyadoona miciishada sicirkeeda uu sarreeyo maamulka isbitaalka international oo wakiilka ahaa doktor cali muco awoys oo deeqdaas ugu talagalay qoysaska danyarta ah islamarkaana loogu talagalay in lagu afuriyo bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxa uu maamulka ku hadlay deeqdan maanta ay qeybiyeen alxamdulilaah allah ayay mahado idil u sugnaatay oo maanta kulankan qeyr kale nagu wada kulmiyey aan wakiilkagana doktor cali muco awoys alxamdulilaah sanad walba markaanoo kale ummadda soomaaliyeed ayaan caawinaa 30 qoys ayoo maanta ilaah sakhiray inaa halkan ku caawino aan bisha barakeysan ee ramadaan sanad walbana saana u bixin jirna alxamdulilaah ilaah ayaa maada sid u sugnaatay dhammaan ummadda soomaaliyeed ganacsatada soomaaliyeed ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri watacaawanuu calal birri wataqwaa aan isku gargaarno soomaaliya dhinaca kale doktor cali muco awoys oo ku sugan magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa waxa uu ka hadlay maanta deeqdaasi ay ugu talagaleen in lagu afuriyo qoysaskaasi danyarta ahi waxaana uu sheegay in barnaamijkaas ugu talagalay in dadka lagu caawiyo isagoo ku baaqay in ummadda soomaaliyeedna ay ka qayb qaataan in la caawiyo qoysaska soomaaliyeed ee danyarta ah iyadoo iminka fudda nagu soo hayo bisha barakeysan ee ramadaan halkan waxaan rabaa inaan maanta u sheego anoo jooga magaalada nairobi xaafadda isli maocawis international hospital aan taagnahay hadda aan rabaa inaan u sheego in maanta sidii ay noogu barteen ummadda soomaaliyeed ee tabaalaysan 30 qoys inaan siino afurkii aan ugu talagalnay inaan siino caawa marka maanta taasaan ugu talagalnay waxaan leeyahay soomaaliya dadka dhibaatada haysata oo soomaaliyeed way badan yihiin dad fara badanoo raggii ka dhintay baa jira oo caruur haysta dad fara badanoo curyaan ahaa jira marka waxaan leeyahay saas isil ka wanaagsan ha la sameeyo ummaddaasa loo naxariisto naxariis ilaah baa iska leh marka waxaan leeyahay halkan waxaan rabaa inaan caawo u sheego ummadda soomaaliyeed weliba kuwa wax haysta in mataqaan ummaddaasi annaga loo baahan yihiin halkan waxaan rabaa inaan tuso in mataqaanaa 30 qoys aan maanta ugu talagalay inaan siiyo afurka bisha ramadaan oo wiiga dambe nagu soo aadin hadduu allah idmo qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ahayd oo doktor cali muco awoys uu ugu talagalay inuu ku afuriyo bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxay ka hadleen deeqdan maanta ay ka heleen doktor cali muco iyo isbitaalka international doktor awoys cali muco waa mahadsan yahay sadaqadaanu la siiyey bil ramadaana soo dhow waa afur waan afuriyaa sanad kasta ilaahay jasaakum allah khayrna leena doktorka qeyr allah siiyo waa mahadsan yahay anukuna uga mahad celinna sadaqada maadaama soo dhowda bil ramadaan qeyr allah siiyo aada ugiisana cagda ugiisana cagta ka hoos waa u jecla ilaahiya siiyo idankuna waa mahadsan tihiin dadkan la caawiyey annaga oo mudan dadkii oo mudan ah in la caawiyo deeqda ay na soo gaarsiiyeen waa ku mahadsan yihiin walaalayn annagana waa ugu mahadcelinaynaa ilaaha mahadle annagoo ah dad oo naafa oo gacmaha iyo lugaha ka go-an raggaan na soo gaarsiiyey macaawinadan oo horteena taalla waa ugu mahadcelinaynaa kow ilaahayna waa ugu mahadcelinaynaa oo nala kulansiiyey isla markaas qalabkan ragga soo diyaariyey way ku mahadsan yihiin in ay nagala qayb qaataan
وعاويان وربحنتاس ووراكسن وقلبك لسود كاني هدانا يعني قدت كنا فضا اسكو بكيني كنا قلبك ليه وعلى اسكو سود بردي اسلام الكاس وعن دورين امريكا انت نقرأ غيب غادة إلى إمارة ما دي لايك جارسي ما دو هكا جارتو نغتركا نوشيسا إلهي أولى بجبارو أجري حسر الله كسيو أنت يعني وكيلك يا مع الأسيق أو إسكو صوت بردي أنا غير نو ييري أو نقدون سيي ويكون بعد سيين سلام عليكم حاجي أحمد راقي سومار كيبل مقدشو.